casharkan waxa uu ka mid yahay casharada kooraska Diploma of Filmmaking kooraskaas oo lagu baran doono qaababka iyo dariiqyada ugu wanaagsan ee kamarada loo duubo settingskeedana loo saxo iyadoo loogu bari doono kamaradaha qaybahooda kala duwan sida kamaradaha Sony-ga iyo Canon-shaba ku shaqaynta studio-ga iyo sidoo kale fiidiyowyada sida loo edit gareeyo iyo dhammaan qaybo kasta oo uu leeyahay muuqaalka in la duubo iyo in la hagaajiyaba haddaba cidii u baahan inay iska diiwaan geliso kooraskan hala soo xiriidho numberka WhatsApp-ka ee shaashada hortaada kaaga muuqda Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaynu casharkeenan ku baran doonaa editing tips-ka amba qaababka iyo dariiqyada la maro marka la edit gareynayo marka insha Allah casharkeenan maanta si buuxda ayaynu inta ugu fahmi doonaa haddaan ka tago faahfaahinta casharkeenan amba hordhiciisa oo kaliya taynu ku sharaxaynayno kooraskeenan yahaa waxaan u jeedaa casharkeenan maanta uu ahaa qaabka loo edit gareeyo fiidiyowyada amba video editing tips-ka waxaan u gudbayaa inaan haddaba fiidiyowgii soo gashano sequence-gii cusbaa samaysano oo aynu timeline-keeni ku darno intan waxaynu ahaan jirtay xaggani timeline-ka inta imika midabka buluuga la inoole marka timeline-keena inaynu ku darno fiidiyowyada soo gashan marka waxaan soo gashan doonaa 4 fiidiyo marka waxaynu arki doonaa fiidiyowga sida loo jarjaro sida la isugu xidho sida meel kastood u baahan tahay inaad ka goyso lagu gooyo intaaba waynu arki doonaa casharkeenan iyo waliba qaabka meesha aad ka goysayba xiriiriyo loogu daro halkan ayaan sidii caadiga naqaanay double click aan siinayaa amba laba goor aan ku dhufanayaa kadibna waxaan tagayaa meeshii aan doonayna fiidiyodeeda aan ka soo qaato ayaan dul tagayaa computerkaygan kamida marka imika waxaan tagay barta 4 fiidiyo ayaan soo qaadanaya imika halkan iga muuqda green screen ku jiro marka 4 fiidiyo marka soo qaatay waan iga halkan soo gashaday waa soo import gareysanaya marka importinku mar walba waqti buu qaadanaya soo nimka casharkii ku horeysay interface-ka ku soo baranay waxaan idin sheegay in shay kastaaba waqti uu qaadanayo macna ay ku xidhantay computerkaaga process-kiisa RAM-kiisa macna taasi computerkayga nimka hadduu degdeg markiiba soo gelinayo waxa laga yaabaa computerada qaarkood inaanay horeba soo gelinaynin etc qaarkoodna ay markaba soo gelinayaan marka ha ka shakiyina haddii dib u dhacaan iyo haddii hore dhacdo mar walba waxyaabaha caynkaas oo kale waxa ku xidhantay computerkaaga process-kiisa iyo RAM-kiisa amba xaddi wareegiisa iyo maskaxdiisa waayahay haddaan inta halkaa uga soo gudbay amba intaan halkaa uga soo gudbo marka koowaad waxaynu halkan soo gashanaa fiidiyoyadeenan mid kamid ah marka imika haddaan kanoo kala soo qaado oo soo jiito oon halkan kusii dhex daayo fiidiyogayga halkan kusii dhex daayo halkaas ayaan kusii dhex daayay marka fiidiyogayga imika waa istaa oo fiidiyogaygii waa ikan haddaba fiidiyogaygan imikaan halkan soo gashaday kaliya ta waxaan sameeyo kaliya ta inaan halkan ka soo qaaday clipkaygii inaan soo jiitay oon ku soo dhex daray halkaa yar inaan ku soo dhex daray oo kaliya ta halkaa yar plus icon-kii yaraa umaan ku sii daayay amba new item-ka halkaa inoogu qornaan jirtay ayaan ku sii daayay marka mar labaad markaan ku sii daayay sequence-kii hore la mid ah ayuu ii sameeyey haddaba iminka waxay la tahay inaynu intaa samayn karayno kaliya ta inaynu fiidiyogeenii aynu soo gashan karayno oonu sequence samayn karayno haddaba fiidiyowga waxaan doonayaa kow inaan wax ka beddelka amba jarjarista qaabka fiidiyoyada aan u sameeyo iminka fiidiyowgan aynu in yaroo kooban yara dhageysano Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh idil ahaantiinba kulanti habboon iyo isku soo noqod mar kale goor kale jawi kale iyo marxalad kale oo aynu ku kulannay chapterkeennii afraad bilowgiisii iminka saynu wada maqlaynay hadalladii aan odhanayay oo dhani waxay ku koobnaayeen inay halka hore hadal inaan ayga hoos hadlayso kale laga dhex maqlay marka hadalka inaan ka jaran doonayaa iyo eriyadeeda marka imika halkan waxaad moodaysaa inay aad inooga fog tahay baasha yara hoose aan isticmaalnay ku soo dhaweysana xagga yara hoose waa soo dhaweyso iyo sii fogeyso mar saasay shaygaagii kugu sii kala fogeynaysaa marna shaygaagii aad bay kugu soo dhaweynaysaa marka insha Allah taasaynu ku soo dhaweysanaa marka aad u sii yareyn mayno xaddiga ugu yar ka dhigmayno xaddi si fiican wax uga arkayno ayaynu ka soo dhiganaa kadibna intii aynu doonaynay inaynu ka jarno waa intan hore hadda dib aan mar labaad ku celiyo Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh imika halkaasuu ka bilaabmaya fiidiyowgan hadda halkuu ka bilaabmaya waxaa la doonayaa fiidiyowga intaynaan jarin inaynu ogaano meesha uu ka bilaabmayo haddaba saynu ku ogaananaa intaynaan meesha jarin imika haddana halkaa iska jaro
halkaasoo comment maqlayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halka hadda iska jarada waa khalad halkaas waraxmatullaahi wabarakaatu videogeyga ka bilaabmay laakiin waxaan doonayaa videogeyga jaro meeshii khaladku uu ku dhamaaday hadalka caadigiina uu ka bilaabmay shayga caynkaasoo kale aseed ku ogaanaysa xaggan yara hoose waxa inoo ah hadda nimka inoo yara weyneeyo jooga noo weyneeyo xagga yara hoose waxa inoo ah layman yaryar oo kor u kacsan marna hoos u degsan laymankan yaryar waxay ka hadlayaan codkaagan aad ku hadlaysid iminka tusaale oo kale waan idinla hadlay waan aamusay hal mar maxaa sameeyey codkii aan ku hadlayo dhan ayaa meesha ka baxay marka intaa hore oo dhan aan aamusnaa maadaama waxa lagu duubay uu yahay microphone maxaan anu ku hadlay markaan halkan fadhiyo microphone baan ku hadlay waa halkaa yar inooga muuqata halkaa yar waa aniga ku xidhan ee buttonka yar halkaa ku xidhan laakiin halkan markaan joogo codkaygaa aan bilaabay wuxuu ka bilaabmay waxaad ku ogaanaysaa waa halkaa yar maxaan ku keenay inuu halkaa yahay laymankan yar kacsan soo bartaa kama bilaabmeen codkaygii bartaasu ka bilaabmaya laymankan yar ee naqnaqan ee kacsan ee halkanina waxa weeyaan codkii inantii iga hoos hadlaysay marka si aan codkaa u ogaado iyo codkan maxay ku kala duwan yihiin bas leedahay codkani mikrofoonkii aniga ayaa u dhow iminka laba shay baan idiin sheegaya meeshaan idinka soo duubayna iminka computer gudihiisa videoga laga soo duubaya iyadoo lagu edit garaynayo haddii aan computerkii u soo dhawaado meeshii laga hadlayay xoog bay doonay maqlaysaa laakiin haddaan computerkii dib uga soo fogaado amba aan anigoo ka fog aan iminka idinla hadlo waxaa laga yaabaa inuu codkayguba daciif idinku yahay haddaba labadaasi sidaas ayay ku kala duwan yihiin midna codkiisa ayaa kor u qaadan midna codkiisa ayaa naaqusa marka labadaas saasaad ku kala garan doontaa maxaan idin idhi midna codkiisa ayaa kor u qaadan midna codkiisa ayaa hoos u dhigan marka labadaa waxaad ku kala garan doontaa kolba capacity-ga coda ee dhawaqa ee aad maqlayso aan halkaa ka gudbo aan u gudbo iminka halkan waxaan idiin sheegay inuu videogan waan idin siin doonaa oo casharkan hoostiisa ayay meel ay ku qoran tahay download ayuu jira marka videogan halkaasaad ka qaadan doontaan waad tijaabin doontaan oo waad practice garayn doontaan markaad halkaa kala soo degtaan ay ku qoran tahay dholoonka soke ee casharkan hoostiisu waxa weeyaan dholoonkii muuqaalkan casharka aad dejisanaysay laakiin waxa ku hoos qornaan doonta dholoonka casharkeenan hoostiisa waxa ku qornaan doonta shay loo yaqaano amba aynu kusoo hoos qori doonaa muuqaalkii tijaabada ahaa marka ciddii doonaysa inay muuqaalkan naga daba practice garaysaa amba naga daba samaysaa markay casharkan daawato halkaas ay kala degi doontaa halkan waxaan samaynayaa lineka yaraa halkaas ayuu yaalay hadalkayga halkaasuu ka bilaabmaya inta badan waxa wanaagsan inaad in yar lineka ka goyso oo iminka in yaroo naqan ayaan halkan ka gooyey intaa yaran ka gooyey si aan haddaba intaa kaloo dhan aan ka jaro iminka lineka yaree bluega unbaa ii saaran soo maha seen uga jara haddaba 3 marxaladood baynu uga jari karnaa marka koowaad waa inaan koornaha uu video kasoo bilaabmayo soo istaaga koornaha uu video kasoo bilaabmayo inaan istaago markay calaamadda yar jihada u jeedda midigta u jeedda kolba inay midig iyo bidix buu noqon kartaa qofo laptopkiisa xaq u jeedsado laakiin bahasha yar casa imika inoo dooran aynu aad u soo dhaweynay markay inoo joogto ay waxa samaysaa intaad qabato right click-tii caadiga ahayd ayaad ku jiidaysaa ilaa aad shaygii kaga dhigto aad dul dhigto shaygii right click-tii caadiga markaad qabatay ayaad shaygii ilaa iyo bartaa intaad gaadhsiinayso waad ku socon kartaa ilaa halkaasaan gaadhsiin karaa laakiin keliya waxaan samaynaya inaan intaasoo kale aan gaadhsiiyo oon ilaa xaggaasoo kale aan ku joojiyo waa marxaladii koowaad saasaan jari karaya control iyo sar baan odhanaya si aan dib uga noqo marxaladda labaad aan ku jari karaya waxa weeyaan inaan makiinadda halkaa taalla soo qaato makiinadda waxaa loo yaqaanaa racer tool amba jaradii ayaa loo yaqaanaa marka haddaan racer tool soo doorto markaan doortay muxuu yeelanayaa calaamadii buluug ahayd hadday taasi doorantay selection toolkiina calaamadii buluug ahayd bay leedahay racer toolkii baan soo doortay halkan baan imanayaa markaan meeshii dul dhigo oo iminka laynkan yar baaba iminka ii select kara ii fududaynaya laynka yare meesha yaallay cursor laakiin haddaan cursor-kaa ka qaado oon halkan imaado saasaad u eegaysaa kolba meeshay kuu jarayso marka meeshay kuu jarayso waxay kuu samaynaysaa layn yar oo dheer oo toosan markaad eegto laynkii barta doonaysa inuu ka jarayo ayaad hal mar click siinaysaa oo dooranaysaa halkaa ii jar marka iminka wuu ii kala jaray maxaan ku garanaya inuu ii kala jaray xarafka v ee keyboardkaaga taabo amba selection toolka halkaa kasoo dooro haddii iminka aan qaybtaa doorto intaasaa isla caddaanaysa haddaan qaybtan kala doortana qaybtan kalena gooni bay u go-aysaa marka qaybtaasumaan dooranayaa delete umaan siinaya
dariiqii maxay noo haray imsaad kii saddexaad baa inoo haray ka saddexaad waxa weeyaan kolleyba ka saddexaad wuxuu hoos imanayaa waa adigoo qabtaa xarafka c marka raysal turki buu hoos imanaya xarafka waxaan qabtay c ee keyboardkayga markaan xarafka c qabtay ayruman de dulliga raysal turki buu soo dooray oo waa shortcutkiisii almaruman click ku siinaya saasuman isagana saasoo kale kadalik ayaan ku kala jaraya marka iminka meeshii waan ka jaray videogii maxaa sameeyey meeshii waan ka jaray intaa bannaan baan ku dhufanaya laba marxaladood baan haddaba videogan ugu soo xidhi karaya baan u jeeda intaanan idiin sharxin intaa bannaan ku dhufanaya halkan inaan videogan gidaarkan kusoo xidho laba marxaladood baan u samayn karaya kow waa inaan shaygaygii soo jiido shaygaygan waa inaan soo jiido oo intaan iminka doorto control iyo sare dhahdo intaan iminka doorto oo shaygaygii iminka bannaanka markan ka joogo midabka buluuga buu leeyahay waan doortay midabka caddaanka buu yeeshay waan soo jiidaya ilaa intaan gidaarka ku soo xidhay haddii kale waxaan samaynayaa inaan xaggaa bannaan ku dhufto xaggaa bannaan markaan ku dhuftay muxuu sameeyey meel caddaan uu sameeyey bal iminka xaggaa restaurant ku dhuftay meeshii soo saasoo kale ma ahayn meeshaa cad ku dhufo meeshaa bannaan baan ku dhuftay midab caddaan uu sameeyey delete baan siinaya si toos ayuu meesha isugu xidhay haddaba hadalkan dhegaysanayaa meel kaloo khaladaad ku jiro ayaan ka saaraya haddana bal in yaroo kaloo kooban aynu haddana dhegaysano oo aynu ku kulannay chapterkeennii afraad bilowgiisii weli waxay idiin soo tabinaya idinla socodsiinayaan chapterkan bilowgiisana waa anigoo axmed cabdi maxameda cashirkeennan maanta waxa weeyaan hordhicii aynu ka qaadan lahayn chapterkeennan afraad chapterkan afraad waxaynu ku baran doonaa shayga loo yaqaano script writingka directingka iyo in kaloo fara badan oo la xidhiidha muxuu yahay script writingku script writingka waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno halkaasaan joojiyey halkan waxaan ku sheegay in yar haddaydu halkaa la socotaan halkaa ii fiirsada halkaa waxaa la socota in yaroo baahan in xidhiidhiyo lagu daro bal in yar iyo la dhegaysta waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubaynaan haddana eeg haddana hadalkaa waan iswaafajinaya halkaa ilaa halkaasaan ku soo celinaya inaad ila fahantaan baan doonaya directingka iyo in kaloo fara badan oo la xidhiidha muxuu yahay script writingku soo halkaa maan odhan muxuu yahay script writingku waa yahay halkaasaan dooranaya horta halkaa ii jarne muxuu yahay script writingka waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno halkaana maxaa yidhi in kama go-ayso saan arkay iminka hadalkii waan dhegaystay soo maha waxaan ogaaday inaanay ka go-aynin intani kama go-ayso script writingku wuxuu yahay soo documentary ma duubayna baa laakiin waxaan samaynaya inaan inta bannaan ee labadooda u dhaxaysa aan ka jaro waxaa bannaan waayahay aynu haddaba intaa bannaan ka jarno oo aynu ka remove garayna meeshii aniga yar haddana dib u dhegeysto script writingka waxaa la yidhaahdaa halkaa ii joojidhe xarafkii maxaa soo qaadanaya c ee shortcutka ahaa waan soo doortay markaan cdii taabtay hal mar baan dooranaya halka kalena hal mar baan dooranaya iyadana labadii dhinac baan doortay cut iyo cut baan siiyey waa intii bannaanaydoo keliyata hadda aadadan idinku soo dhaweeyo halkan soo saamay ahayn control iyo sar baan leeyahay dib baan waxba uga noqonaya meeshii iminka un kusoo dhaweysto keliyata intaasi soo maaha intii khaladku ku jiray anin yar daawana script writingka waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno halkaasoo in yaroo khaladoo spacey kuma jirto inta bannaanna soo intan maaha hadday la fahma inta bannaan ee uu qofku aaminsan yahay waa intan maxaad ku garanaysaa dee weyfiskii iyo codkii kackacayay ayaa meesha ka maqan oo naaqusa halkan baan kusoo noqonaya waxaa la yidhaahdaa soo ma arkaysid intaasoo dhan uu aaminsan yahay qofku hadday la fahma intaa uu aaminsan yahay baan jaraya xarafkiisii ii soo dooro bartaa jarista iga bilow baan leeyahay ilaa bartaana ii jar baan leeyahay xarafkii v baan haddana taabanaya keyboardkaygan v taabanaya amba selection tool baan dooranaya waan dooranaya intaas markay caddaato ayaan delete siinaya intii bannaanayd baan dooranayaa delete baan siinaya iyadiina way isugu ka xidhantay bal hadalkii aan dib u dhegaysano script writingka waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno maxaa sameeyey meesha waxaan ka saarayaa wixii la neefsanayay waxaan ku darayaa haddaba wax loo yaqaano transition amba xidhiidhiye haddaba qaab caynkeyaan ugu daraya xidhiidhiyaha waxaan ugu darayaa inaan xidhiidhiye soo doorto labadooda dhexdiisa aan ku daro xidhiidhiyuhu laba nooc buu leeyahy wuxuu leeyahy mid videoga lagu daro oo muuqaalka kuusoo muuqanaya lagu daro iyo mid codka dhigtaadu maqlayso lagu daro labadaba aynu dintusa halka laga soo doorto halkan yar baan soo dooranaya iconkan yar ee saddexda labada liinaan soo dooranaya effects baan ka dooranaya kadibna waxaan ka dhex dooranaya meesha ay ku qorantay video transition waa xidhiidhiyaha muuqaalka markaan doonayay
marka soo furto intanoo nooc baa ii jirta dissolve baan soo doortay kadibna waan soo jiiday imika cross dissolve kaasoo kale soo jiiday halkan baan ku dhex daraya labadoodii dhexdoodii imika videogii hore iyo videogan markii hore aynu arkaynay eeg hadda bilaa markuu xidhiidyaha ahaa siduu ahaa baan idin tusaya imika waa bilaa xidhiidyaha soo si degdega uguma soo dhicin laakiin imika si degdega ugu soo dhici maayo eeg si yaroo qumaatiya ayuu labadoodii isugu xidhaya xidhiidyuhu balaan daawan waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno muxuu ka yara dhigay qaab wuxuu ka yara dhigay qofkii laga dhex arkayo videogii ayaa videogii kale laga dhex arkaya waayahay waan ka bedelaya xidhiidyaha nooca kolba nooc baynu halkan kasoo furanaya deep to black baan leeyahay deep to black ayaan soo doortay waan ku dhex daray imika sida videogii daawanay aynu eegno suu ka dhigo waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno muxuu ka dhigay qaab yaroo official ayuu imika ka yara dhigay script writing waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno ama videoga maxaynu ku darnay xidhiidhiyaynu ku darnay nooc kalaan ku dari karaya oo 3D baan ka dhigi karaya kolba noocii aad doontaa inaad halkan kasoo dooranaysaa eeg 3D haddaan ku daro keliya ta markaan doonaya inaad ku darto shaygii waad dooranaysaa markuu saasoo kale kugu dooran yahay waad soo qaadaysaa waad soo jiidaysaa adigoo right clicktii haya waad soo doonaysaa videogii marka dul joogto ayaad ku sii daynaysaa marka doonaysa inaad ku sii daysana midabkaana casaankaa buu samaynaya waan ku sii daayay haddaba markaan intaa sameeyey maanta waxaynu barnay videogiisa loo jarayo xidhiidhiyihiisa loogu darayo xidhiidhyaha codkuna wuu fudud yahay waa halka ay ku qoran tahay audio transition effectskii markaad joogto audio transition baad doonaysaa waa codka xidhiidhiyihiisii ayar baad halkaa furaysaa marka isaga saddexdaa midh baa ku jirta crossfield ku jirta marka godka yar waa furis iyo xidhis marka marka saa usii furto saddexda shay tii aad doonto ayaad soo qaadanaysaa markaad right clicktii caadigayd ayaad soo jiidaysaa halkaa codka ayaanad kusoo daraysaa codkiina markaa saas ayuu xidhiidhiye ku yeelanayaa labada cod isku xidhaya waxaa la yidhaahdaa soo documentary ma duubayno ama xidhiidhyahana qaabku u dhacayo adiga ayaa dooranaya marka waxaan u malaynayaa maanta wax badan ka fahnay qaabka videoga loo jaro weli bilow baynu nahay gudaha umaynaan gelinayno takhasuska muuqaal hagaajinta aynu ku noqono marka cashirkeenan maanta u dheeraa halkaas ayaynu nagu joogi doonaa tan iyo intaanu isugu iman doonaa cashirkan ku xigta waa anigoo idinka tegaya ismaqal aragti dambe oo xiisa badan